saxaafadeed kana uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee wadani oo soo gaaray xarunta wararka ee telefishanka Star ayaa waxa uu dhignaa sida tan ku socota madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee guurtida iyo wakiilada ogeysiis ururada bulshada rayidka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ogeysiis wadamada qaadan bixiyeyaasha doorashooyinka ujeedo mowqifka xisbiga wadani ka taagan yahay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo go'aanka ay gaareen labada xisbi ee kulmiye iyo sidoo kale u ciid xisbiga wadani isagoo si weyn u tixgelinaya muhiimadda qaran ahaan ay doorashooyinku u leeyihiin dalka isla markaana ay kor u qaadanayaan sumcadda iyo sidoo kale hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda goor kastana dhowraya filashada ay bulshadu qabaan iyo beesha caalamku xisbiga wadani isagoo tixraacaya qoraalada uu ka soo saaray muddo kordhinta golaha guurtidu ay sameeyeen ee doorashada golaha wakiilada ee 2019 ee ku taariikhaysnaa 12 bisha January 2019 iyo sidoo kale 22 bisha January 2019 xisbiga wadani isagoo tixraacaya soo jeedinta waftigii beesha caalamka ee safiirada ahaa kulankii ku taariikhaysnaa 2 bisha April 2019 iyo soo jeedinihii ururada bulshada rayidka koow xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu adkaynayaa sida uu horeba dhowr jeer u cadeeyay in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay ku qabsoomaan xilligii loo mudeeyay 2019 laba xisbiga wadani waxa uu diyaar u yahay goor kasta doorasho xor iyo xalaal ah oo uu furo u yahay komishan dhexdhexaad ah oo ay si daacad ah xisbiyada qaranku u soo xulaan xisbiga wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa si loo suurtageliyo helitaanka komishan dhexdhexaad ah in xeerka doorashada ee hadda golaha wakiilada horyaalla kaabis iyo wax ka bedel markiisii lixaad in qodobkiisa 20-aad farqadiisa koowaad iyo labaad lagu daro qodobada wax laga bedelayo oo la waafajiyo in xisbiyadu si daacad ah 9 xubnood oo komishan ah u xushaan sidaas oo kalena in dhammaan arrimaha doorashooyinka lagama maarmaanka u ah xeerka la geliyo xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu ayidayaa soo jeedinihii ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland iyo sidoo kale beesha caalamka ee ku saabsanaa in komishanka hadda jooga ee aan doorashada qabanayn la kala diro ugu dambeyn bisha lixaad ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2019 si komishanka cusub loogu helo waqti ku filan oo uu doorashada u qabto xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaashu ku fadhiyaan dib u dhacoodana ay ka mas'uul tahay xukuumaddu se sharcinimadood iyo xasaanadooda waxaanu aragnaa in golaha wakiiladu kaalin mug leh uu ka qaadan karo meel marinta xeerka qabsoomidda doorashooyinku u baahan yihiin halka ay xukuumaddu kaga tilmaamayso xilkasnimo darro iyo inuu carqalad ku yahay meel marinta xeerka doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu umadda wacdaynayaa in dhawaaqa ka soo yeedhay labada xisbi ee kulmiye iyo ucid uu khilaafsan yahay xeerka dalka gaar ahaan qodobkiisa koowaad faqradiisa 10-aad ee xeer lambar 4-12-2001 ee u dhigan sidan doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay ku tartamayaan 3 xisbi sidaasi darteed xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu cadaynayaa in doorasho aan loo dhameynin ahayn doorasho qaran iyo doorasho guud ahaan toona xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu u arkaa go'aankii xaaraanta ahaa ee labada xisbi ee kulmiye iyo sidoo kale u cid gaadheen 23-ka bishii Abriil 2019 uu dalkan u horseeday cawaaqib xumo sida looga soo kabtaana ayaad kaan doonto waxaana uu xisbigu ka digayaa dhibaato kasta oo ka dhalata arrintaasina aad mas-uuliyadeeda madaxweyne ahaan qaadi doonto waxaana war saxaafadeedkan ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo xariir Maxamed Koosaar telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa.